salaam alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wbarakaatu wacaan u wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabiynteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a shir xasaasi ah oo garawe uga furmay isimada dhaqanka kaatumo iyo kuwa puntland iyo warar kala duwan oo laga heliyo sida ay halkaasi wax uga socdaan xaaladda dagaal ee magaalada laascaanood ma laga yaabaa shirkan in isbeddel uu ku keeno falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa madaxweynaha soomaaliya oo caawa su-aalo toosa ay weydiinayaan qaar ka mid a shacabka xilli maalmo kadib uu u dabaaldegi doono sanadkiisii koowaad ee kasoo wareegatay markii loo doortay mar kale inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda afar arrin oo sir ah oo lagu soo kordhiyey sugidda amniga guud ee muqdisho ayaan eegi doonnaa sidoo kalena madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi isbeddelm ku keeni doonaa qorshaha dagaal ee laascanood oo marar badan uu ku fashilmay falanqayn guud ayaan ku eegi doonaa haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato o habeenimo ay sii baxaysa isniin talaad ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay kowda bisha may sanadka labada kun iyo sade labaatank waxaan ugudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynuka hormarnay macluumaadyo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in kulan gaar ah oo aan caadi ahayn magaalada garowe uu uga furmay isimada dhaqanka sc iyo kuwa dowlada puntland iyadoo isimadan aysan kulmin labaatankii sano aynu kasoo gudubnay marka lala barbardhigo shirkan macluumaadyo kala duwan ayayna inoosoo tabinayaan dadka kusugan hareeraha goobta shirka uu ka socdo kulan ayaa ka bilowday beerta labaylabaatanaad ee magaalada garawe waxaa markii la qadeeyay kadib dibada looga saaray dhammaan xubnihii kale aan yani isimada ahayn iyado oo kaliya ay halkaasi isku hareen odayaasha dhaqanka isla markaana ay bilaabeen wadatashyo irdaha ay usoo laabteen garaadada s c ee kulanka kasoo muuqday waxaa ka mid ahaa garaad jaamac garaad cali ugaas cabdulaahi ciise nuur garaad mukhtaar garaad cali buraale garaad saleybaan buraale garaad cabdisalaan xasan maxamed iyo suldaan saciid maxamed garaase ilo wareeti lagu kalsoonaan karo oo xog ogaal u ahaa wadahadalada ayaa warbaahinta u sheegay in mahadcelin iyo dardargelin ay ahayd muhiimada kulanka sidoo kale dad ku sugan garawe oo loo qaateena waxay inoo sheegeen in laga ariensanayo soo afjarida dagaalka magaalada laasacanood oo dheeraaday xasuuqa lagu hayo dadka reer sc joojintooda iyo duulaanka ka yimid muuse sidii meesha looga saari lahaa dhaqankan labaatankii sano aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegay kulan aan caadi ahayn oo kan oo kale ah inaysan yeelan

ee duulaanka uu ku soo qaaday magaalada laascaanood marka loo eego jabka joogtada ah ee uu kala kulmayo mar kasta oo dagaal uu ka dhaco magaalada qorshaha dagaal ee muuse ayay dadka militariga aadka u bartay dagaalkiisa ay ku tilmaameen mid weligii uusan guul ka keeni karin laba arin daraaddeed midda koowaad oo ah dhulkii buuraleyda oo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kaatumo ee iyagu doonaya deegaankooda inay difaacdaan marna haddii buuraha lagaa saaran yahay oo aada god ku jirto way adag tahay inaad buuraha soo korto kadibna aad guul ka gaarto dagaalka waana tan keentay in somalilan ay weyso hub aada u tiro badan saraakiil dhimasho ay dhaawac ay la kulmaan ciidamo badanna dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmaan dagaalada magaalada ka socday saddexdii bilood aynu kasoo gudobnay sidoo kale arinta labaad ee muuse ugu qasbanyahay inuu wax ka bedelo waxay tahay in uu heli karo waddo uu ku baxsado ama saad ay usoo maraan maadaama ara caddeeyo xilligan howlgallo joogto ah oo jidgal ah ay ka samaynayaan ciidamada dowladda khaatuma taasina waxay adkaynaysaa inuu sii socdo jidkiisa hayda ama dhaawacyada ay sii marsiisan lahaayeen ciidamada somalilan haddii dagaal uu qarxo dagaalkan ayaa dad badan ay u malaynayeen marka bisha barakaysan ee ramadaan ay dhammaato in si toosa uu u bilaaban karo laakiin taasi ma dhicin oo waxaa muuqata in weli lays hor fadhiyo mararka qaar ka madaafiic laysku garaacayo mararka qaar rasaas oo keliya furumaha dagaalka ay ka dhacayso iyadoo labadi dhinacba ay kala feejigan yihiin lascanood laba boqol oo kun oo ruux dadka tira badan ayaa ka kacay oo guryahooda isaga tegay islamarkaana hadda ku dacdiraysan qaybo kamid a dhulka soomaali galbeed dhulka gobolka bari ilaayo gobolada dhexe ayy qaar yimaadeen qaarna duleedka lascanood ayay ku sugan yihiin iyaga oo rajo ka qaba in xaalada biiqabow mar uun lagu shubo ma jiro dhabbe wada hadal oo dhab ah oo dhinacyadu ay xilligan ka rajeynayaan in laga furo isla markaana la joojiyo xasuuqa halkaasi ka socda madaxweynaha somalilan wuxuu leeyahay ciidamadeedu way ku kasban yihiin inay la wareegaan laascanood argagixiso iyo koox kale oo puntland kasoo duushay ayaa ku sugan dhulkayga halka reer si ay leeyihiin cunug kasoo jarmaaday hargeysa io wajaale ayaa nagu haysta dhulkeena oo dadkeena xasuuqaya ilaa oog la geeyana wax wada hadal ah oo aan geli karno ma jirto waxay difaacayaan ciidamada ka yimid dhinaca puntland ee magaca harti ku jooga magaalada oo ay tilmaameen inay yihiin ciidamada deegaanka midnimada soomaali weynna ay doonayaan inay ilaaliyaan isla markaana aysan ahayn canciidan duulaan kusoo galay deegaanka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maalmo kadib u dabaaldegi doona سنة كي يجوا رجع حفيز كدبلو جود دارته شن هيتمني كي مي لا بدك أي عاوة لفيل إن سؤال أي ويديان قار كم إذا شعبك من تحت الصوماليه أو بايسي حيسيسك ككلن كشعبك الصوماليات أي سؤالك ويدين يعني مذاحون حسن شق محمود أيكوا شقتين أولي عدانا فين ماذا عاوة كلن كأو أيك ساقيب قلي عندو يعني هكلد كان عاصم دا أي مذاحون هجمه رجع الفدرة مفرن oo daaran howlgallada ka socda dalka dadaalada ay waddo dowlada federaalk ee dib u soo celinta xiriirka ay la leedahay caalamka iyo dhaqangalka ballanqaadka madaxweynaha soomaaliya oo ah soomaali heshiis ah duniyadana heshiis la ah villad soomaaliya ayaa kulankan uga magacdartay weydiimada madaxweynahaaga balse mashaacin halka uu ka dhacyo walow ay sheegtay in muwaadiniin soomaaliyeed ee aysan u suuragelin <imitation> inay ka qaybgalaan kulankan ay jiri karto isla markaana hab onlinena madaxweynahooda ay su-aalo kusoo weydiin doonaan xasan sheekh maxamuud taageerayaashiisa waxay ku faanayaan inuu yahay madaxweyne isbedel doona farmaajo ka wanaagsan iyaga oo farmaajo ku tilmaamay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inuu yahay shakhsi muuqaalo laga soo duubi jiray oo muuqaaladaasi la baahin jiray kadib laakiin xasan uu dhiiran yahay aftahan uu yahay ونكوكا لسوني هاي كجوابي سؤالا كارار قرار وعي معقول تهاي انا يويديان دياك سؤالا انت بدن ديرد وحالوغو ساري دونا والغلاد الشباب كارنا يو وليبا تلابوين دولا الدولة دا قادة يساند كا ينو كسو قدبني يادو امنقا مقدشو يسبد الحوغن لغا تليها بوليس قبل او كايب قيب برنامج او سؤال ويدينا اساق او ايه ويليام قدوميها قبل كا بنادير ايه مسوليين أي السؤال oo mararka qaar bulshada y isweydiin jireen taliyaha guud ee booliiska gobolka banaadir gaashaan la sare mahdi cumar muumin macalin mahdi oo ka qaybgalay kulan su-aalada lagu weydiinayay isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka banaadir ayaa ka hadlay afar arin oo ay tahay in la ogaado in ammaanka muqdisho isbeddel loogu sameeyey sidoo kale waxa uu sheegay in afar arrimood oo ay keentay amniga iyo xasiloonida haatan ka jirta magaalada muqdisho ay ka wada shaqeynayaan laamaha ammaanka iyo shacabka kuwaas oo kale a shacabka soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidamada amniga lana dagaalay shabaab dagaalka lagu beegsaday dhaqaalaha shabaab wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale xakameynta hubkii waaweynaa ee caasimada lagu dhex watay shacabka soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku ah ebel waa iska jiifan jireen canshuur ayay ka qaadi jireen dhaqaale ayay ka heli jireen runtii door muhiim ah ayay ka qaadatay xasiloonida caasimada waxaa kale oo u u intaa ku daray la dagaalanka dhaqaalaha door fiican ayay xukuumadda iyo dowladda qaadeen sida aada la socotaan inta qofka dhaqaale uu haysto waa inta uu sii jiri karo ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgallada ay sii wadi doonaan ayna ka hortagi doonaan wax kasta oo dhibaato ku ah magaalada caasimada ah ee muqdisho magaalada muqdisho ayaa nafs dareemeysa shabaabna qaraxyadii tirada badnaa eeay soo gelin jireen wax badan ayaa laga bedelay kadib markii magaalada lagu daadiyey marka hore saddex kun oo askari oo imaaraadka dhaqaalahooda ay bixinayaan oo lagu soo tababaray magaalada kambala ee caasimada dalka uganda ciidamadaasi oo lagu magacdaray bolis militar sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer daawadayaal inay jiraan dad badan oo ammaanka takasusu ah oo ka bixinaya ee hoga dheeraada sida ammaanka muqdisho laga sugi karo taasi oo loo arko xukuumadda xamse iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dowladdana uu ka yahay madaxweynaha in iskaashigaasi ay guul ku gaareen guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doono nabadgelyo